gudoomiyaha xaquuq liisaanka Soomaaliland Maxamed Baaruud iyo gudoomiye ku xigeenka xaquuq liisaanka ayaa maanta waxa ay soo gaadheen magaalada Berber ee xarunta gobolka Saaxil, waxayna markii magaalada soo gaadheen kulan la qaateen bara saabka gobolka Saaxil Axmed Maxamuud Xaashi. Halkani markuu soo dhamaaday ayaa warbaahinta waxaa la hadlay garyaqaansaha Axmed Daahir oo ah wakiilka komishanka xaquuq liisaanka gobolka Saaxil, waxaana uu ka warbixiyey safarkan gudoomiyaha iyo gudoomiye ku xigeenka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu waa wakiilka komishanka xuquuq liisaanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee gobolka Saaxil. Waxaa maanta halkan noogu yimiday gobolka oon kusoo dhaweynayna gudoomiyihii komishanka xuquuq liisaanka Maxamed Baaruud iyo gudoomiye ku-xigeenkii Weris iyo komishanaar Cabdirashiid oo ah saddexdaasuba ay ka mid yihiin xubnaha sare ee komishanka xuquuq liisaanka ee heer qaran, iyada oo maalinta berriya ay nooga furmi doonto howlqabadkii amabase shir qaran oo ku saabsan komishanka xuquuq liisaanka iyo howlihiisa magaalada Berbera. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa mas-uul ahaan anigoo ah u qaabilsanaha gobolkan xubnaha sare ee halkan soconaya. Soo dhawaadana waan leeyahay. Asalaamu calaykum. Geesta kale isna halkaas waxaa ka hadlay bara saabka gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamuud Xaashi isagoo soo dhaweeyey guddida xaquuq liisaanka heer qaran. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ubeena Sacna Calaamuddiya Wadiin gudoomiyaha komishanka xuquuq liisaanka ku-xigeenka iyo dhammaan saraakiisha kale ee la socota ee ka tirsan komishanka, dhammaantii waan salaamayaa marka hore. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib, waan ku faraxsannahay inaad halkan ku qabsataan shir heer qaran ah. Marka komishanka iyo intiina gudoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo dhammaan tiimkiina kaleba waad soo dhaweynaynaa. Waxaad leeyahay kusoo dhawaada gobolka Saaxil iyo degmada Berbera. Shirkan heerka qaran ee halkan ku qabsanaynaana waanu idinkala qayb gelaynaa. Gabadhii ayaa waxa ay kormeer ku tageen xarunta hay-adda barakacayaasha iyo maxkamadda gobolka Saaxil. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishka caalamiga codka bariga Afrika, magaalada Berbera.